لطليا وسيرك معدن تي تمرت سومالي لانشاما احمد عبد الرحمن او بريان بسعودال كوچوغي قبل كالسناغا ايا كرمير بلاران كوغالا بحيي بورالي دا وقوي قبل كالسناغا غار اهان ديگان كعرشيدة حرون تدهب قبل كالسناغا ايا وليبا ديگان حيبات كاللاسا سوراد ايا ديگان كغرغر او كمي دا قوبها معدن تدهب كو اي كدوغان يهين وحانا لطليا وسيرك معدن تي تمرت سومالي لان انتيو سعودال كوكومري اي ديگان دا سيكالد duwan oo kulamo kala duwan iyo xog wareysi la yeeshay dadka deegaanka iyagoona dadka deegaanka si ballaaran u soo dhaweeyay la taliya wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Ahmed Cabdiraxmaan isla markaasina u sheegay baahiyaha ka jira deegaanadaasi qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waa nootimaadeen waan soo dhaweeyayna wixii aan u baahanayna wax ka warramayna iyo wixii naga dhiman anaga waxna leeyahay irshiida tuulada wax la yeeyaa magaalada irshiida way fiican tahay waa nabad qabnaa wax dhibo culus oo ka jirta ma jirto laakiin wixii arrimaha asaasiga haddii ay tahay biyo iyo haddii ay tahay amni iyo haddii ay tahay daktar iyo haddii ay tahay iskuul wuxuuba waa naga dayacay iskuulku waa noo dhisan yahay laakiin wuxuu u baahan yahay macalimiinta tayale in loo kordhiyo dad fara badan baa meesha isugu yimi jooga waa magaalo wax dhex mara ma jiraan oo ciidan dowladeedi caafimaadka jiida aanu joogno ee beri naga sii xigta ee naga hooseysa eelaa bada qof xabad kiniina la siiyo ergaabu noo soo jooga taa waxaan u baahannahay de in dowladduna wax nagala qabato ummadda hadeer waxay dhaseedaa meesha cirshida leedaha waa xero dahab annaga duunkayagu haddii wax naloo qaban qaabiyo dee duunkayagu barida habaadku waa ka tumayna wixii aanu qaban karo taageer aan ku darsan karno arrintaa dee anigu dunkaygu waa laraynaa dowladda wafdigan hogaamanayo jaama guldeeda madaxa noo cadiya waa inaanu ammaan waa waajib waa salaamantahay dowladduna sidoo kale annaga halkan waa meel goor oo dowladdu nooguma tabacdo markaanu aragno wasiir ku-xigeen ama ama agaasiye baanu ku soo orodnaado intaadoo jecel ka qabno baanu nahnaa waryaaci dowladdii waa tan sida aanu bacad ku tagana waa sidaa dowladdii inaanu u hogaansannahay mewasanayto dowladdeed u hogaansan horta qodobadaa laga hadlayo ee ay soo sheegeen ceelku waa naga xumaad xaggii sanaabiya kaga soo noqdeen dabeedna markaasu kaas xumaadu cidii kama cabto waa ka noogu xun in waxba ka qabtaan doonaayo waa saa odayaasha kalema yidhaahdeen dabaqad ay joogto ilaa 6,000 oo qof oo laysugu yimi oo aan dowlad ka dhaqaaqayna iyaduna dee waxay leedahay dhibaatadeeda annagu wixii taagi waa ka qabanaa waxaanu markaa u baahannahay waa nala qabto saldhig noo keena ilaa 10 nin baa nagu filan annaguna waa caawinaa dowladduna dib u sharba ka qaataanba caafimaadka haddaan isweydiini annagu 3 sanood wax caafimaad ka socdo maba aragaan 3 sanood wax caafimaad ka socdo caafimaadkii baa nahay oo caafimaad guud oo noo yimaada annagu maba arag dadka intaa ay kanaa isugu yimaadeen taana waxaan leenahay waxaan waa ka qabto intaa unbaan anigu taageerayaa waxaan ku kordhinayaa 4 masalo ee boqorku sheegay waxaa noo raaca wadada wadooyinkii aad bay nooga xumeen roobabkii meelay gooyeen iyo dhul markii horeba iska xumaa iyo waxyaalo badan baa naga kala yaacsan wadada lafteeda in wixii taageeraa naloo ku daro waa u baahannahay sidaa uu sheegay amniga iyo caafimaadka iyo biyaha iyo isguulkuba waa naga yar waxaysan yihiinoo la taliya wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Ahmed Cabdiraxmaan oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen dadka deegaanadaasi isagoona halkaasi ka sheegay in baahiya ay halkaasi ka sheegeen dadka deegaanku ay wax kala qaban doonaan sida ugu dhaqsiyaa badan balse loo baahan yahay inay geestooda ka qayb qaataan maadaama ay ku nool yihiin gooba ay macdanta dahabku ku duugan tahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer cirshiida
een ugu horeeyo boqorku iyo odayaasha kaleba aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee noo soo dhaweeyeen ee uga hadasheen baahidiini taalay ee hufan ee waliba aad waxaan idin kaga sii mahadnaqayaa taageerada aad siiseen aad taadeen anagu dawladda baan u baahanahay een aad baan idin ka mahadnaqayaa een qodobka kale waxa ka hadasheen afar qodob ee waxa taadeen baahida aasaasiga ah mid waa noo dhisan yahay laakiin tayadii baa naga xun tayada waxaan idin ballan qaadaynaa wixii idin ka dhiman ee macallimiinta sheegteen inaan idin geyno wasaaraddi ku shaqada lahayd waliba aanu rajo weyn ku qabno in wax la idin kala qabto taa waa ku abshiraysaan een tan saldhiga timi saldhigana waanu la idinka ballan qaadayaa in wax laydinka qabto oo saldhig laydin keeno taana way idinka ballan qaadaynaa iyo horta waa naftii een ceelkaasu inuu hore u jiray oo loo sameeyay oo laga cabo ayaa horta dee proposalka ku jiray wasaaraduna qabtay reportkan aanu ku hayna maanta waxaa soo baxday ceelkii cirshiida wuu jiraa laakiin lagama cabo taa waxaan leeyahay arrin farsamo u baahan yahay arrintaa farsamada wasaaraddii ku shaqada lahayd waa geynaynaa weliba rajo weyn baanu ku qabnaa in ay wasaaraddaasuna sida ugu fudud ceelkii biyihii aa u heshaan qodobka afraad ee health bos caafimaadka caafimaadku waa run jiiddaas waa jiid ballaaran ceergaabo ayaa idinku dhow goob kiniin laga qaato cid waliba way garanaysaa cirshiidiiyo malaha ceergaabo intay isu jiraan taa waxaan idinku ballan qaadayaa horena waxaa sheegteen in wasaaraddu ay idin dhagax dhigtay meel taana waxaan u maleeyaa daba waanu idinka daba tegaynaa waana idinkala shaqaynaynaa inaad heshaan goob caafimaad dee horta adduunyadaba waa runoo communityga marka wax qabsadaan ayaa wax loo qabtaa feer cirshiidow aad bay u mahadsan tihiin maadaama aad tiraahdeen annaguna qaybtayada waa qaadanayna dowladduna qaybteedii annuna waa qaadanaynaa waa keenayna wada shaqaynteennina intii waa ka dhowaalayaa socodku waa idinku badalayaayo iminka xaruntii dahabkaa noqoteeno dee socodku waa idinku badanayaa dadku waa idinku badalayaayo dee idina inaa intaa isa sii xil saartaan ayaa laydinka fadhiyaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv deegaanka cirshiida ee gobolka sanaaga